صاحب شو دو هذه هاد بكوكم هاد علينا يا وسقيم ونعكسن ساعت یا تاریخ دو تای لواطن یکو 2020 لواکون یا لواطن و حاوری چین دارن هدی لاید ما اون حلق کووری چین دارن حفل دان سیماتی که آن کوش عبسیه های قایب تجربه کمدوب بطلان و آن کووری چین دارن هدی لاید ما و آن کوش دوین یا صفر حله صاحب کی مومن و دولت دبتر لانه ای سوم مگه عوضی قیب تانی نصی و دو حالا دیار دوم مهد علی نیه دولت دبتر لان و هجامیه مذاحوین سعید دنی و حل کنانی قیب مگه عوضی حد نه اصلا مگه عوضی صاحب کی مومن دیار دوم مهد علی نیه آن مذاحد علی نیه این تنصو و دشقی نی بر ساب ک جبل که مایر که تلیه شکل آفریه intaan soo wada shaqeynay intaan anagu shaqada soo waday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaan ciidanka ka shaqeeyay qaybta tan haatanna diyaar ka ah inay ka shaqeeyaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalaha dariska butle galmudug oo ayagana aanu leenahay xiriir wanaagsan booliskooda iyo qaybtooda wada shaqeyn fiican aan dhex martay haddana diyaar u ah inay la shaqeeyaan taliyaha cusub gobolku guud ahaan markan amniga xaqiisa taafto gobolka amnigiisu waxaan is leeyahay 170 weeye gobolka kan waxyaalo badan oo ka jiray waanu anagu xalinay ciidanka qaybta israakiishiisa yaana hoggaaminayay runtii markii xilkan aniga leegu wareejiyay wax badan oo dhibaato oo ka jiray gobolka baanu xal u helay okay aqbaladu waxa weeye dadka nabadiidka loo yaqaan qofba si u yaqaan oo gobolka kan iyo Soomaaliya iyo Puntland ka jira dadka laaya dadkaasi waxay u baahan yihiin xal gaar ah ay u baahan yihiin dadkay ku dhex jiraan cid ka garanaysaana ma jirto ilaa loo helo cidii iyaga la janqaadi lahay nintuu taqabaa ma ogaan karo ama ma soo qaban karo qofka nabadiidka oo dadka ku dhex jira xaqiiqdu taas weey ilaahay amarkiis bay ahayd inaan halkan ka shaqeeyo awal markii hore waxaan ka shaqeynayay gobol ka mid ah Puntland waa ku faraxsanahay inaan gobolka ii imid waxaan dareemi karaa gobolka kan miisaankiisa iyo culaysyada ka jira qaybna uu carabaabay taliyihii xilka aan kala wareegay qaybna ay tahay mid xoogaa loo yahay oo dadku u wada ogyahay kolley wixii sira waxay la tahay waa waqtigeeda sida taliyuhu sheegay waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimyaddeenna ama qorsheheenna aan u soconno oo dowladeed oo annaguna aanu mas-uulka ka nahay inay tahay ammaanka gobolka mudug iyo Puntland inta naga naga quseysa sida taliyuhu sheegay inaguna aynu ognahay meeshaan waa xuduud meelo badana bad iyo biriba leh soomaaliya qaybaheeda kale leh dowlado kale leh marka waanu ognahay culayska ay leedahay meeshaanu waana aan ku soo talagalay dowladduna ay ku soo talagasho waxyaaluhu taliyuhu sheegay oo meeshan ka jiray waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob qodob ahaa argagixisada runtii argagixisada waa arrin culayskeeda leh oo walaac badani uu ka jiray muddadii dambe in dad la laayo ama waxba galabsan
ومساجدي لو لايو سراكيشي امني لايو ودياشي لايو انت كان لو هنجبو حق اني سنولهين عدالت ان اي سنهاي مركز سيده ترتيد انا وحن بلن قاديه وحا او وين وان كنت تغالمي تونو وان كشقينو ان تا او مهم سنت حيات كستا هي فرسما كستا وان كو وجي كرنا استعماله وحن شيء ان هذه وينها مغاده كالكعيو قيبت بنتلان يعني نغلا شقيان رنتا يدا si uliba aad ah waayo qof kasta bay saameynaysa nin kasta baa waxaa lagu dhaqmaya xaqna umay laha anaguna waxaan ballan qaadanaa wixii xoga ay helo iyagoo aan cidna ogaan insha allah inaan ka hawlgalo arrinta kale oo taliyuhu ka dhawaajiyey oo ku saabsan ciidamada taraawiishta sidaan ognahay halkan waxaa tikan ciidanka taraawiishta qaybta lixdamaad insha allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu kala shaqeyno saraakiisha xukunta wixii culayso iyaga xaggooda ka jirana aanu la wadaagno waanu ka rajaynaynaa insha allahu in magaalada amnigeeda ama inta iyagu ay ku qorshaysan yihiin ay ku ekaadaan waayo booliiska sida ka mas-uul amniga gudaha iyaguna waa boodharka xuduudaha marka waxaan ugu baaqaynaa awalla aan u sheegnay inay ku ekaadaan saldhigyadooda banaanka magaalada ah iyo xafiisyadooda gudaha intaba aada iyo aada baa ugu mahadcelinayaa taliyihii aan xilka kala wareegay wixii uu soo qabtay oo waajib ku ahaa wixii duruufta u masaabix weydana insha allah inaanu meesha anagu ka sii wadno waanu u jeednaa in gobolka booliiskiisa u maahan yahay horumarin iyo abaabul iyo isku dibarid dowladda lafteeduna aysan ku filnayn annaguna aanu ku filnayn oo dadweynuhu inay nagala qayb qaataan ay tahay sida dhismayaasha dayacan oo ay ugu horeyso dee qaybtii booliiska inta badan waa dareemi karnaa dagaalada iyo culaysyada iyo shidooyinka iyo wax ka badan oo inay jireen marka annagu waxaan ugu horreyn ka bilaabayna inaanu ciidankii booliiska ee gobolka isku dabaridno dadku ay si siman ugu eersan karaan ama ugu dacwoon karaan magaalada laga furo saldhigyo badan iyo rugo permanent iyo joogtaa oo xaafad kasta u dhow iyo communication lambaro telefoonno laga soo wici karo insha allah waxaan kaloo rabnaa inaanu hirgelino cadaalad booliiska ka timaada waayo booliisku laamaha garsoorka waa midda ugu muhiimsan waa meesha dacwaddu ka habayso ama ay ka bilaabanayso galka maxkamadda aada hadduu si cadaalada ku soo baxo waxaan isleenahay cadaaladdu dee booliiska iyaga ka bilaabataaba waxaan ballan qaaday inaanu noqono dad dhexdhexaada oo ku eg shaqadooda ay u xilsaaran yihiin oo ah dadka inay naftooda iyo maalkooda ay waardiyeeyaan runtii waxyaalo badan dee oo cabashaa waa jiri karaan insha allah laakiin ma nihin kuwo qoryo iska soo hormariyo oo wax kasta qofka ugu jawaaba in mataqaanaa inay helaan meel ay u soo caban karaan aan noqono oo cabashadooda ka jawaabno habeen iyo maalinba insha allahu tacaala waxba hakaran mayno u biqi mayno cadoweena ciddii ay duruuftu kallifto aan u aragno inay ummadda tan hortaagan yihiin duruuf kastoo taagan waxbaan ka qabaynaa insha allah hadday tahay aroortii hadday tahay duurkii hadday tahay maalintii si aan degdeg lahayn oo laga fiirsaday booliisku wax farsamooyinka wax ku qabta oo la horumariyay sida oo biyadii weeye crime register weeye qofkii dembiilaha ahaa
si elektaroonig ah kombuyuutar lagu xareeyo si birika maalin markuu la soo qabto oo booliisku dib u soo qabtaan markuu faraha saaro loo helo dembiyadiisii hore sidoo kalena loo helo xogta ama tirakoobta dembiyada dhacay sannadkii bishii iyo asbuucii si sahlan bilaan oo dhan oo isku xiran markuu ninku boosaaso uu ka galo dembi oo laga diiwaangeliyo maxkamadda u gudbo sannada ka bacdi ama bil ka bacdi markii kaalkacyo lagu qabto si sahlan baa loo heli karaa in ninkaas dembi halkaa ka soo galay marka waa diiwaangelinta casrida iyaduna dee waa barnaamij database oo isku xiran garowe baana ay ku taallaa serverka ama xogta meesha ku dhacayso qaab online oo internet ah ee isugu xiran yahay dhammaan saldhigyada bilaan oo dhan baa la rabaa in laga hirgeliyo waxaan ugu bishaarinaa gobolka ku xiga magaalada garowe degmada ku xigta waa degmada kaalkacyo maadaama ay xuduud tahay maca kontaroolada baa la dhigayaa barnaamijka baabuurta gudubtay maanta kuwa boos ka soo baxay oo kaalkacyo usoo socdo wuxuu dhan xafiiskaaga kala soconaysa insha allah waxaa kale oo barnaamijkaas wax ka taraya maxkamadda ama xeeraalintu inay hesho xogta dembiyada dhacay degmada ay markaa joogaan xeeraaliyaha degmada ama midka guudba ha ahaado xitaa saldhigga kaalkacyo ku yaalla wuxuu ogaan karaa boosaaso dembiyada laga diiwaangeliyay xalay waa barnaamij aada u fiican oo waxtar badan leh qofka dembiilaha markii fara laga qaado wax badan buu waayaa oo xuquuq ahaa waayo waa dembiile in warqadda dembila-aanta uu helo oo si cidhiida ka helo waa ku adkaanaysaa taasoo u fasaxaysa shaqo baasaboor xil inuu helo xildhibaan inuu noqdo wax la mid a golaha deegaanka inuu ku soo biiro barnaamijkan markaa runtii waxaanu aragnay markaan gobolka nugaal ka shaqeynay in booliisku ay tahay in dadweynihii dhaafay oo ka horumaray marka ma gaari karna dembiilo waayo dembiilo naga horeeya ma gaari kadhib inaanu innagoo lafteenu farsamadeenna horumarino ay ahayd hawshaasuna sidaas ahayd insha allah aada iyo aad baa u mahadsantihi waxaan u mahadcelinayaa taliyihii qaybta jaamac oo aanu aada u soo wada shaqaynay 10 bilood oo aanu wada joognay oo aanu aada isugu xirayn waxaan leeyahay waa mahadsan tahay saa u soo shaqaysay iyo sida quruxda badan oo aada xilka isaga wareejisay iyo faahfaahinta quruxda badan iyo waanada aad nafartay annaga iyo tiimka inaan hadda shaqada ku haray iyo dardaaranka aada bixisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxaad ku mahadsan tahay inaad tiri waa kula shaqaynayaa oday gaalkacyood baa tahay oday puntland baa tahay reer mudug baa tahay waxay ila tahay iyadaad joogaysaa ayoo degan tahay marka xilku hal mara ma wareegay ee muddu wareegayaayo waxa weeye xoga badan baa lagaaga baahanayaa waad ku mahadsan tahay arrintaas waxaan u mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo marar badan iyo kulamo badan jecel inuu na toosiyo waa ku mahadsan tahaan odhanayaa taliyaha cusub soo dhowow waa ballan waa kula shaqaynaynaa haddii aan laydmo waana ku khasbannahay nidaamkaana ah buliiska waxaan rabaa inaan u sheego dowladnimadu waa buliiska haddii la fasiro waa amni kala dambayn horumar dhaqaalo iyo siyaasad dowladnimadoo dhan waa intaa amniga kala dambaynta waxa keenaa waa buliiska dhaqaalaha waxa keenaana waa buliiska baaqaan dadku soo ogyahay dhaqaalaha buliiska xukumaa meel kasta oo dhaqaale laga aruuriyo waxaa jooga shaqsi buliis ah meel kastoo lagu kaydiyana waxaa jooga nin buliis ah meel kastoo dalka laga soo galo buliis baa jooga er iyo dhul buliisku saasuu dhaqaalihii waddankana ku yahay amniga iyo kala dambayntana ku yahay muraayadda dowladnimada laga eegana ku yahay marka inaad noqotaan dad u qalma oo xilka intaa la eg haya waxaa idinka soo haraa waxa weeye waa siyaasadda hagta intaas iyo horumarka uu amnigu sameeyo
oo bulshadu samaysato ama dawladdu samayso haddana xukuumadda u xil saaran dadka oo shacabka mandate-kiisa haysta rabta inay ka qabato xukuumadda fareheeduna waa booliska dawladnimada gacanta oo wax ku qabtaa booliska weeye qofka aan waxba xeerin dadka inaad ka qabataan waajib bay idinku noqonaysaa idinka laydiin diray shaqadan oo ku kalsoonaaday inaad boolis noqotaan waa idinku waajib qofka muwaadinka inaad dhowrtaan qalbigiisa iyo sharaftiisa iyo maskaxdiisa iyo hantidiisana waa idinku waajib dadkii u qalmi lahaa inaad noqotaan baa la rabaa waxaan idinka mahadcelinayaa shaqadii badnayd oo aad gobolkan ka qabateen iyadoo inta aanu idinka dayrsanayno laamaha booliiska sidii taliyihii hore sheegay xabsiyada iyo jeelkuba waa buuxaan wax soo qabteen waa booliiska haddana waa ka eed sheeganaa eed sheegadkaasi wuxuu yahay qof kastoo shaqahaya waa laga eed sheegtaa waxaa kaleetoo jirta dhibta iyo dheefta dhibtaa laga eed sheegtaa weligaadoo caafimaad qabay haddii madaxa maalin lagaa qabto weligii tan oo kale ma arag baad odhanaysa madax xanuunkaasi waad xasuusnaanaysaa weliga laakiin intii aad caafimaad ku soo madhay waxba kama dareemaysa waad iska soo madhay dhibtiiyo dheeftaasaa kale ah dhib baad ku dhex jidhaan dhibta duniduna ma dhammaato tuuggu ma dhammaado daroogaystuhu ma dhammaado khashkhashaadlowgu ma dhammaado waxaasaa laydin daba dhigay ka hortag iyo ka dabatag idinkaa laydin jeedaa marka maxaa laydin xamanayaa waa laydin jeedaa waxbaa laydinka sugayaa wax kastoo aad qabanaysaan wixii dayacma idinkaa laydinku eedaynayaa wixii aad qabateen waa ku mahadsantihiin laakiin dadku dareemi mayaan waxqabadka oo waa dheefti oo way la jiifaan waxay dareemayaan wixii yar oo dhiba ilmo yar hadday guri dhagax ku tuuraan boolis ma jiraa layna odhanaya booliska waxaan odhanayaa hore hawl qaba habaarnow dheer waxay qabtaan shaqo aan caadi ahayn oo tiro badan iyagoo duruufo badan leh waa idinka mahad celinayaa iyada haddana waxaa la rabaa inaad dadaal arrintaas booliisku ku daro dhinaca galmudug sida taliyuhu sheegay waxaan ugu celcelinaynaa haddaan reer mudug nahay dhibaatooyinkana soo maray baa waxaa ugu badnaa dagaalkii labadan dhinac ee puntland iyo galmudug shacabka intii muddo ah waa ka ladannaha waa dhibna soo martay oo aan ka nasannay waa ku faraxsannahay waa nala weyntahay waxaanu heshiis ku nahay haddii ilaahay idmo inaanu amniga ka wada shaqayno ciidanka oo wada jira taliye cusub baa loo soo magacaabay aniga guddoomiyuhu shalay waa wada joogno waa arkaysa inaana shir wada qabannay guddoomiyaha gobolka dhinaca kale taliyaha booliiska oo cusub iyo taliyaha booliiska oo cusub galmudugna ballan baanu leenahay maalin dhow inaanu isugu nimaadno iyo mas-uuliyiinta maamulka waxaynu samayn doonaa haddii ilaahay idmo wada shaqayn cusub oo booliisku israaco oo labada dhinac oo magaalada laga shaqeeyo taasna waxaa ku yaraanaya dadka dhibloowayaasha ah oo halkan inta wax ka qaada xaggaa dhufayska ka dhigta ama inta xaggaa wax ka soo biiya halkan dhufayska ka dhigta ama argagixisada laftigeeda oo qofku intuu ordo markuu kawaanka xagga u dhaafo aan cididaba gelayn taa waa laysla soo dhaafaya haddii alladno waa la wada shaqaynayaa argagixisaduna waa dhammaanaysaa dadka xunankooda dembiyada galaana waa dhammaanayaan labada booliisna way wada shaqaynayaan gaalkac iyo guul bay u noqonaysaa degmadan dhibaato badan baa ka jiri jirtay iyo kala xayiraan iyo islayn arrintaasi way dhammaatay waxaan filayaa maamulka cusub hadda galmudugna khudbadiisaan arkayay ninka odaga ahoo inuu nu wanaagsan noqon doono insha allahu waa soo dhoweynaynaa anagu heshiiska ay heshiiyeenna waa ku faraxsanna oo uga mahad celinna waa hambalyeynaynaa howlo kaloo badan baa ina sugaya waxaan u malaynaya sheekh cabdiraxmaan ho kelmadi laga maarmi mayo mar haddaa timide aada iyo aad baan waxaan u bogaadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee taliyihii hore halkan uu xilkiisa u wareejiyey warbixintii hufnayda uu halkan ka dhiibay talooyinkii uu dhiibay aada iyo aad ayaan u bogaadinaynaa waxaan kaloo runtii aada uga mahad celinaynaa muddadii uu soo shaqaynayay taliyaha iyo saraakiishiisa la shaqaynaysa ee booliiska iyo madaxda kala duwan ee booliiska iyo ciidanka booliiska gobolka shaqadii aadka u sarreysay ee ka soo qabteen waxaan garayaa taliyuhu muddadii uu joogay inuu shaqo baaxadle uu ka qabtay gobolka
oo qayb ka mid ah aan ka wada shaqeyno ay ka mid ahayd midii ciidanka booliska gobolka oo dhan la soo ururiyay kadibna intoodii badnayd loo diray inay galaan tababar dib u habeyn ah oo arma ay tagaan waxaan uga mahadcelinaynaa inuu hawshaas hormood ka ahaa waxaan kaloo aad uga mahadcelinaynaa sida la xusayba shaqadii joogtada ahayd ee booliisku hayay awal la soo hayn jiray inuu dardar geliyay oo sida la xusay ay xabsiga dhexe iyo saldhigyaduba ay ka buuxaan dad dembiilayaal ama dembiyo loo haysto kala duwan inuu qayb lixaadla ka ahaa habka ay u shaqaynayaan guddiga amniga gobolku waa run sida guddoomiyaha gobolku yidhi qof shaqo haya ayaa la dhaliilaa qof aan shaqo hayn oo aan mas-uuliyad hayn cidna ma dhaliso qofka hadduu rabo inaan la dhaliilin gurigiisa ayuu iska joogayaa hadoogaado hadduu gurigiisa qolkiisa reer banaanka uu dukaan ka samaystana waa la dhaliilayaa miisaanka lagu qabsanayaa ugu yaraan ama qiimaha uu wax gaday marka qofkii shaqo haya oo dadka shaqo u haya waxba laga sheegayaa waxa keenayana waxa weeye waxa dadku ay ka filayaan dadku waxay ka filayaan intuu qabtay oo qofku uu qabto waa la bogaadinayaa in la xusana laakiin muhiim maaha mar walba laakiin wixii laga gaabiyo dadku xaq ayay u leeyihiin inay xusaan weliba maanta ay u dheedahay qofku inuu haysto habab uu wax ku gudbiyo ama baraha bulshada ha noqoto ama saxaafadda kala duwana xorta ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa qofku inuu darqeeda kale uu marayo uu maro inuu sheego waxyaalaha uu tabanayo ee ka dhiman waa xaq dadku ay leeyihiin marka tabashadaas run ahaantii waa waxaynaan meesha ka saari karin in dadku ay tabasho qabeen laakiin waxaan sidaan xuslayba jidhay oo aan indhaha laga daboolan karin taliyihii hore iyo saraakiishiisa iyo ciidanka booliiska ah in muddadii dambe ay hayeen shaqo aad baaxad u leh iyadoo weliba ay ku xeerayd duruufo kala duwan oo kuwii hadda u xusay taliyuhu iyo kuwo kala walaha waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub taliye muumin oo runtii aysan ahayn markii koowaad ee uu qabto xilkan taliyaha qaybta ee haatan laga soo bedelay taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo runtii muddadii hadda uu joogay ka soo qabtay shaqo aad u ballaaran oo lagu mahadiyey oo amniga gobolka iyo booliiska gobolka Nugaalba aad loogu mahadiyey ama ha ahaato sistemka cusub ee hadda inoo sharaxay ama ha ahaato shaqadii caadiga ahayd ee booliiska uu hayay iyo sida uu qabtay waxaan leenahay taliye soo dhowow insha allah sidaad xustayba waxaan rajaynaynaa shaqadii taliyihii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba ay hayeen inaad ayadii ku duldhistid shaqada meeshiina aada horey uga sii wada haddii la ahaydmo oo sidii aada xustayba wixii laga gaabiyeena iyo wixii la gaari waayeba aada haddii la ahaydma ka shaqaysaan sidii horey loogu socon lahaa waxaa xusid mudan oo dhammaanteen aynu wada ognahay booliisku waa saaxiibka bulshada wey waa cidda la rabo inay bulshada si dhow ula shaqayso waa cidda la rabo in sida guddoomiyaha gobolkuba xusay xanuunka ay dadku ka dareemayaan dhinaca amniga inay wax ka qabtaan waa cidda la rabo inay ilaaliso siraha iyo habka dadka loo maaragtay ilaalinayo waa cidda la rabo inay ilaaliso xuquuqda aadanaha ee bulshada dhinac walba marka laga fiirinayo marka waxaanu filaynaa haddii la ahaydmo in taliyaha cusub uu dardar gelin doono shaqadii awal hore u socotay inuu dabooli doono baahiyo badan oo ay dadku ay u qabeen in amniga gobolka mudug khaasatan magaalada Gaalkacyo wax laga qabto oo sida la xusay gobolka way jiraan meelo ay ka jiraan maxaa la yiraahdaa xaalado amni oo xoogoodu ah dhinaca maxaa la yiraahdaa xuduudaha laakiin markay noqoto magaalada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo baahida amni ee dadka degan ay qabaan waa mid ka duwan degmooyinka kale oo ay ugu horeyso dhibaatada ay ku hayaan ururada argixisada waxaan wada ognahay laga soo bilaabo dhamaadkii 2007 ilaa maanta aynu joogno inta qof ee mirtii reer Puntland ah ee magaaladan lagu laayay ma ahayn dad qabiil gaar ah ma ahayn gobol gaar ah laakiin mirtii reer Puntland ay ahayd odayaashii bay ahaayeen isimadii bay ahaayeen siyaasiyiintii bay ahaayeen ganacsatadii bay ahaayeen ciidankii bay ahaayeen waxgaradkii bay ahaayeen oo maanta qabuuraha hadii la tago aad arkaysaan qabuuraha saddex meelood oo laba meelood oo ka midi
إن أي تاهي دادكاس للاي وحي نسيب درامارك أيضو سيداس لولاين يا دادك ما هانو كليا قالك عاي ماشا دادك لولاي بنتلان لكن مقالوين كالدوان سيدادو شيخ عبد الرحمن بحوصي وكو يودن بي أكامي دهايد قدومي قبلك كيلو وصل فضاي مقالة محالي قبلك نقال كدعا دي قروي يكوي كلا كدن بي هالكان كدعي يكوي بوس كدعي إلهي بقى مهادس كلا تا أيضو تشدو هدنا وينو أغنى هاي دباتة دا صومالي ودان أيكو هايان أرقا جحسدو ووحن ديه كراب بنتلان بقول كيبا هل أما بقول كيبا اللابو كما أهن مركلا فيلي عوليس كي هاي كو هايان لكن سيداسو أي تا أيا وحن كسارا واجك إنتا أينا كو هايان أو داد كيان أي دباتين أيان إنا نكشغين وحن كلاو ربعين أن حصو دباتة دا أي سيدا لشيغي وشيغ عبد الرحمن هاد الشيغي ويير وردات كي والاك حيستي هل سوعلي dibaatada ay argagixisadu ku hayso dadkeena mid koowaad oo ugu horeysa waxa weeye baqamaalka waxa la yiraahdo baqamaal qofkii inta la bajiyo in marka laga adeegto oo wuxuu san u dhalan oo aan Ilaahay u abuurin waxan laga filayn wuxuu san ahayn in lagu jiheeyo asoo ka baqay kaliya ama farta lagu fiiqay qabuuraha oo leeyahay kuwi ka horeeyay meeshii mareen waad u jeeda waxa la rabaa qofkii binaadamka hal mar buu dhintaa hal sabab buu dhintaa maxaa la yiraahdaa hal meel buu ku dhintaa saddexdaas duruufood ayaa isku raaca ciidana qof aan tiisu gelin ama waqtigiisu gelin ma dili kadho ciidana qof tiisu gashay ma celin kadho laakiin waxa la rabo waxa weeye oo waajibka oo dowlad ahaan nasaaran oo booliisku ka bilaabanaysa waxa weeye in laga shaqeeyo dadka bulshada amnigeeda in kuwaas qalbigu jabay kuwa qalbigu jabay ee odayaasha leh ee ganacsatada leh ee culimada leh qalbigoodii la soo kabaadi lahayn oo ay arkaan in shaqo socoto oo ay dhiirradaan kuwa badan oo aan aqaano inay waagi hore dagaalami jireen oo geesiyaal ahaayeen ayaa hadda la xamanaya oo leeyahay qalbigii baa jabay ma aha inay leeyahay waa ku biireen laakiin qalbigii baa jabay baa leeyahay waxaa la rabaa kuwaas marka inaan ka shaqeyno meel kasta aynu joogno Puntland qalbigoodi la soo cushaadi lahayn oo qalbiga loo dhayo ayaguna dadkooda dhinac ka raacaan insha Allah waxaan hubnaa hadii lahayn argagixisadu sidii Soomaaliya taariikhdeeda marka gadaal u raacdin wax badan baa la soo maray taraawishti baa la soo maray jabhada la soo maray kacdoono kala la soo maray maxaa la yiraahdaa waxyaalo badan baynu soo mar mid walbana waa dhamaatay taariikh weey kuwa ugu fiican baa buugta ku yaala iskuulaadka lagu dhigto cid kasta oo soo siyaadana sida hadda argagixisada aan ka hadlayno sidaas oo kale u tagi doonta dadka ayaa hari doona jiri doona ka sheekeyn doona hadii lahayn waxa la rabaa mar haday saasta in dadku ay ka shaqeeyaan jiritaankooda iyo qiyamkooda iyo wixii Ilaahay u abuurtay inay ka shaqeeyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan waxaan kala hadii lahayd mar rabaa inaan fariin u diro bulshada gobolka mudug khaasatan magaalada Gaalkacyo inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka booliska dawladduna waxay ballan qaadaysaa in la xoojiyo ciidanka booliska si ay u fushadaan waajibaadkooda saaran ugana shaqeeyaan inay dadka quluubtoodana soo celiyaan dhibaatada dadka dul saarana ay ka dul qaadaan dawladdu ma aha oo kaliya in taliyaha la soo magacaabay laakiin waxaan rabnaa ciidanka booliska ee gobolka joogay in la dardar galiyo in la nadaamiyo in hadii ilaahay ma shaqadoodii iyo tayadoodii kor loo qaado inta shaqada socotana dawladdu waxay ku soo siyaadisay oo ku soo xoojisay ciidanka booliska ciidan kale oo la rabo inay garab siiyaan ma aha in ciidanka booliska meesha ka saarayaan laakiin ciidanka booliska ay xoojinayaan inay qabsadaan shaqooyinkooda hadii ilaahay waxyaalaha kale oo socda oo baahiyaha halkan laga xusay kamid aha waxyaalo badan ayaa la rabo in wax laga qabto sida taliyaha taliyihii hore wuxuu sayba gobolka waxa jira saldhigyo laga dhisay oo cusub oo afar degmo laga dhisay degmada Saaxo degmada Tawfiiq degmada Galdogob iyo degmada Gaalkacyo intaba saldhigyo ayaa laga dhisay dhawaan ayaana hadii lahayd ma booliska lagu wareejin doona xil wareejintooda dhici doonta waxa jira gaadiid booliis oo hadda garow yaala oo gobolku leeyahay oo ayagana maalmaha soo socda hadii lahayd ma inoo iman doona waxa jira mashruuc ballaaran ama dib u dhis ballaaran oo lagu sameyn doono saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo oo la rabo
in dhulka ka dambeeya tali waxyaalaha la rabay inaan ka shaqeeyaan adiga iyo gudoomiyaha gobolka iyo degmada iyo waxa kamid ah dhulka uu leeyahay saldhigga bartamuhu ama maxaa la yiraahdaa kaambadi ee ka dambeeya dhulkaas hadii lahayd in laga shaqeeyo sidii loo banayn lahaa dhulkaas waxaa la rabaa meeshaas inuu ka dhismo saldhig weyn oo saldhiggii bartamaha oo caalamiya hadii lahaydmo oo shaqooyinka aada xustay kala duwan meelaha u noqon doona xarunta ay ka mid noqoto dhowaan ayaana saldhigga rasmiisa la geli doonaa xabsiga oo ay ka jidhay runtii dayro dhinaca awooddiisa ama intuu leegaya isagana dhismo ayaa hadii lahaydmo dhowaan lagu samayn doonaa waa ka xunaa inaan la dibdhacnay iyadoo ahayd inaan horeyba aan u bilowno laakiin dhaqso ayaa insha allah loo howlgelin doonaa marka shaqooyinkii kale ee lagu taageerayay booliiska iyo in la awoodeeyo way socotaa waxa ka dhimana dowladda haddii lahaydmo waxay ballan qaadaysaa inay dardar geliso laakiin waxaan rabnaa in maantay haddii lahaydmo taliyaha cusub energy-ga uu hayo aqoonta uu waxaan u leeyahay oo uu ku duldhisi doono shaqadii taliyihii hore iyo tii awalu socotay saraakiisha kalena ay hayaan iyo ciidanku dadkuna ay la shaqeeyaan haddii lahayn dadku inay la shaqeeyaan ciddii ka gaabisa waxay la mid noqonaysaa kuwa u baahan laftigooda in shaqo laga qabto haddii lahaydmo marka insha allah aada iyo aada ba u mahadsantihiin guddiga amniga gobolka oo gudoomiyuhu hogaaminayo waxaan ka rabnaa iyaguna inay hogaamiyaan siyaasadda gobolka oo ay jiheeyaan maalintii xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha booliiska fariin baan meeshaas ka dhiibay aan leeyahay meeshaan dadka mas-uuliyadda loogu dhiibayo ma ahanoo gobolkaan oo keliya ma ahanoo magaaladan oo keliya laakiin guud ahaan dadkeena reer puntland xilka dadka u haya waxaa laga rabaa inay dadka ugu shaqeeyaan waxna ku soo siyaadiyaan sida ay rabaan in loogu shaqeeyo oo wanaagsan ciddii aan shaqadaa ka soo bixinna cid meesha u dhalatay inay xilka u hayso ma jidho laakiin isbeddel ayaa imaanaya waxaa laga rabaa marka inteenna maanta joogtahay inaynu ka wada shaqeyno heer kasta ha la joogo sidii dadka baahida ay qabaan iyo duruufaha ay qabaan looga jawaabi laha waan ognahay oo xogaa reer gaalkacyoodku waa ka qeylo dheer yihiin dadka intooda kale oo kuwaa taahoodu xilli dambe la maqlaa laakiin waxaan rabnaa kuwa horey loo maqlaba dowladda wanaag bay u tahay inaan ka jawaabno diyaar baan u nahay kuwa ay dambaysana haddii lahaydmo inaan hormarina jawaabtooda diyaar baan u nahay aada iyo aada ba u mahadsantihiin dowladdu insha allah garab bay idiin noqon doontaa howlaha wadaan qabanaysaan waa laydinku garab taagi doonaa waxaan la rabaa inaad ka soo dhalaashaan idinkiiyo mas-uuliyiinta kaloo joogtay wada shaqayntana la adkeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu